السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من عايزين دعوة دي ملك سودي ندعي عليك جوتان مركي ملاعظم سوري وهذا مركي تكوري سنة سمرتا عديت واحد سنة شانا كان سبسكراب سارتان مقاك كان الله يكرسان وشير كرسان اللي بدك ترس حابت نيجي إهلدين آدي آدي آد بدو محسنتي ساحب يا الواد كم محسنتي كما داشن يكتب بلتكن آد بدو محسنتي ساحب يا الواد مهل اللي يبغل كبغل تانك يو بادلاي شانا يكوات كورا سبسكراب تانك يو محسنتين إن شاء الله بغل كيكون شانا فردن كلية إنو حالي شانا فردن كلية إنو حالي وما سنتي دعوة يعني markay tala gimaad waxaan ka hadlay muqaalka title-ka tablaanka saartay waxa weyn walaashin hibaaq gubad horta igmaan in fiic ku raadinay igma laha in aan raanti xumaan aan ugu hadlay balse laakiin dareenkayga iyo aragtida ayaan ugu hadlay raanti waan awoodi waayay shar inaan duubo waxaan maay markii goor isay stadku soo dhigay stad Cabdi Nasir Ismaaciil Abdullah Sola Abdu Salaam iyo macallinkayga weyna oo macallinkayga wax badan ka faa'iido shabakadiisa Sola Groups ayaa Abdu Salaam iyo macallin oo maasanta horta oo kuma hadalniya aan raanti waxaan macaan wax badan aan noqoto luqad iyo hadii noqoto ITB waxa badan isoo caawiyay aad baan wax xilniyo maasanta ku leeystaad kulli ardaydaad mu ka dhin ku meelo badan bi kale joogaan inta ardayda Cabdunaas macaan mar shirkada soo gurisna aad baan salaamayna aan ranti markii ustaad ku soo dhigay warqad halka muqaalada muqaalkan waan awood weyn ka hadlo ranti waan yar xanuunsanay bariyahan iyo xanuunkii xayawaas iska fara badan saaxiib yaa ducaadina wax xaqiina kulli family-gu baan ka mid ahay family-gina ay baan ka mid ahay maadaama waxidii soo doomar baan hortaagin xaafadina ma kamid ahay idinka family-gaaga ka mid tihiin aan soo ducaana saaxiibyo kulli ducaadina waa suuragal in igu dhacdo aan la aqbalo wa mahadsantiin saaxiibyaal aad baan mahadsantiin ranti war rajaynayna ducaawa fiican wax kalena inaad igu soo ducaysaan ducaadina kastaa noqoto waa ducee soo maaha hadaba waxaan ka hadlay walaashay xibaaq raanti waxa la soo dhigay bandhigii cabsitaad soo bandhigay waxyaabo badan oo kala duwan oo raanti lagu soo dhigay ama information keda dadka lagu soo gudbiyay ay istaad soo bandhigay waxa kamid aha in shirkada talasum xogay hay'ad aan yaani reliable ahayn shirkad kale oo la smart tech oo hargeysa ku taalo iPhone-ada hagaajiso aad iyo aad waqaan raanti aad u salaamay shaqaalahaydina in raanti iyaduna qayb ka ahayd aan hadaba istaadku horta aqoon badan buu leeyahay balse laakiin dad badan oo waxa jira xitaa aniga ustaadka soo daawanay macallinka macallin Cabdiqaadir ana rag oo yacni aan faahfaahin buuxda laga siinin sababta waxaan u dhacay waxa jihiin kulli aniguna anoo ka faa'iideysanayay aqoonta Cabdinaas Macaali iyo xeebanka bartay iyo aqoomo kale oo ku sii darsado runta anigu waxaan jecelay markaan ustaadka soo arkay waxyaabo boqolka boqol riin iyo aniga aragtidii dareenkaygii ka shirkadahan iyaga qudhida asaan u arko labadaba waan ka hadli doonaa runtii anigu horeeyo shirkada smart tech ma leedaa runtii smart tech waxaa la aan premier service waxa saa ku quraanti ay ku quraan runti screenshot ku xagga ka muuqanaya hadan xagga soo dhignaa wad garaha lahaana saan ugu heli kartaa inta kasta joogto garaha saa ku taalo aan waxa sameeyeen soo sheegeen ama ay sheegtay walaashayn in ay u sameeyeen Apple ID horta wax saa u siin ma wala sameyn kara Gmail ku ay la macnaayay ay la mid yahay wax saa u saad ag maxay qofka hadan qoontiisa walaa ma noqon lahayn oo ku aadag yahay walaashay waxa door bidda shirkad reliable shirkadaas waa smart tech balaa saa sameeyay tahay runti Apple ID baa lagu sameeyay goobtaas si u sheegtay hadaba Apple ID gan waxa la socday waxa la laado waxa la jailbreak waxa la jailbreak waxa la laado waxa weeye waxyaabo ay isticmaalaan dad gooni ah dadka goonida ah in dhaqdhaqaaqooda iyo noloshooda iyo hadii jir say wax wadan in la socdo waana wax qalada boqolkiiba boqol waana wax aan inba wanaagsanayn runti baarid badan oo sameeyay aniga qulay dhacay badan kaaga inta badan waxa isticmaalaa sirdoon unada caalamka ayaa haysta oo la siiya waxaan wada ognahay daawaday in shirkada Apple aanay qofna contact-kiisa ama information-kiisa cidna aanay u ogolayn oo hadii ciidamada siyaasadeed Mareykanka xitaa mar kamid oo ay weydiisteen runtii waxa jiray in ku yahay kulamo wadaay kara macluumaadka oo macmiilka inay leeyahay ama information-ka macmiilka inuu leeyahay kulamo wadaay karaan iyadoo ay taas jirto ay runtii waxay sameeyeen wax la leeyahay wax la leeyahay jailbreak waxa weeye in qofka ay ama hay'adda sirdoon kala siiyo jailbreak kadib qofka ay ka shakiisay in loo yeero marka loo yeero in mobilkiisa jailbreak la raaciyo Apple ID-giisa jailbreak la raaciyo kadibna dadkaas information-kiisa in isaguna og oo ka warhay in la socdo hadaba su'aashay weydiinta waxa ay tahay hibaaq gubaad waxa noqotay qof argagixisa oo dhaqdhaqaaqeeda la socday marka jailbreak mobilkeeda lagu shubiyay arin aad iyo aad iyo aad u furan runtii weeyaan waxaan ku tilmaami karaa mas'uuliyad darro cidda meherada iskale iyo cidda ka shaqeynaysa iyo cidda Apple ID-ga credit garashay labadaba runtii waxaan arkay ama waxaan arkay inay tahay mas'uuliyad darro in nabaan aad ahayn oo aad runtii weyn wax loo dulqaadan karo ama xunaagsan aan ahayn waxaan rajaynayaa in shirkada smart tech ay dib isaga hagaajin doonto
oo runtii qofka arrinkan foosha xun sameeyna runtii in la iska soo qaban doono oo ay bananaanka keenin doonaan oo ay publiga soo dhigi doonaan oo qofka runtii loo sheegi doono qofkaasna shaqada ma istaahilo qofka dadka bilaadanka qiyaamaynaya ma istaahilo runtii waxaan dareemi karnaa in maamoyin Soomaaliyeed odayaal Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed hablo Soomaaliyeed intaba intuu yimaadaan smartitik in ability ka samaystaan ama information code shirkadda ku aaminay in sidan si leeyo kala inta jalbiri lagu sameeyo in xuquuqooda la soo dhaafo suuragal waxa ah hiba wax way qof aanan wixii qarsoomaynin runtii in dhalinyaro badan xitaa kontaktigooda meel laga helay in la yihiin suuragal waxa waxaan ognay boqolal hablado Soomaalida oo fiidiyo laga duubay media ku jiray runtii qof smartitik intuu u raaciyo bulshada haye oo xishoodii intuu la wadaago inuu baraa bulshada soo gelin karo mas'uuliyad darawiye runtii anigu waxaan maanta dhabarka ku sitaa oo aan qaaday in ka badan 50,000 oo qof oo subscribe ah ayaan anigu damaanad ka hay oo halkan wajigiga iyo aragtida ku yimi runtii sidii aaminay iyo xamaan soo gudbinay igu yimi haday beenahay arkaan wax beenahay aan soo gudbiyo ama waxaan reliable ahayn aan u keeno runtii waa la iga tagay limina aaminay marka horta aad baan ugu xumeyn runtii walaalayaal masaakiin oo ganacsanaya in waxa soo dhex gala mana oran karayo maamul ilaa iyo mijo runtii arkay ugu jira laakiin waa hal qof waan rajaynayaa qofkaas oo baraha bulshada la leeyna la wadaago banaanka la soo dhigin arki doono wax edeb darro ah runtii loo dulqaadan karay maaha horaan uga hadlay hiba qarankeeda walaal shaqaalaad baa salaamaya boqolka boqol walaal waan ku salaamayaa walaal qaali runtii adeeb baa ku salaamaya qofku wuxuu yahay unbuu yahay qofkuna wuxuu yahay unbuu ahaanaya qofna waxaan ahayn ma noqon karo runtii maasha allah runtii waxaan leeyahay walaal qaali kulli waxaad tahay baad ahaan doontaa insha allah bilaahay kale hadirnaa ahaan doontaa bilaahay ka dhigo shirkadan runtii information kale dadka la wadaagaysa ama u soo bandhigaysana ilaa muqra kama runtii aan soo gudbi arrinka shirkadda talasoomi saadka runtii isaga qulisa tan ka hadlo horta sidaa sida lagu helaa waa adag tahay waraxda shirkadda talasoomi waxa ku aqana qofka duu saad horeeyo labada magac isku mid yahay in laga ka sii jiray laakiin way hoos martay waxaana weeye caqabada kuwaad haddana si yar dhinac kale kuga eegno in uu qofka ducan yahay runtii in si yar uu gooniyo loo dabagalo way dhib badan tahay haddaba yana aan tahay in laga helo tagnaan ama in laga helo waxyaabo waxa xitaa ugu filan in lagu raado meel ugu tahay baa saadkeeda waan hayaa inta saxda ugu jirta inuu xitaa qofka faafaan ka dhigto xitaa beentaba qofka iyo qof baraha bulshada uu caan ka yahay laakiin qofkaasu shirkadda talasoom horta shirkad inta badan reliable dadka badan isku haleeyeen oo aamin la aaminay oo la aamino runtii laakiin waxa burinaya oo baabinaya hal qof oo xumeeya uun rajiinayo shirkadda talasoom shirkad maamul adag weeyey shirkad runtii waxa weeyaan inta badan macluumaadka dadka inta badan iskuurad galaysa inkastoo halka baan dhex gudbinaya aan kaga hadlayaa runtii aan waxyaaba badan kaga cabanay shirkadda talasoom kul waliga maamulkeeda qayb ka waday in xitaana daawadaan waxyaaba haysiisa waxaan ku imaansan jiray mowbilada buuxiyay iyo gudbinta taas ku dhacday mas'uuliyad darro aan arkaa salaamaan waa arkaa runtii waxa wanaagsan maaha in qofku lambarkiisa xor u yahay waxba lagaga haysiinin oon loo soo dirin linki oon loo soo dirin runtii farmasi ama qoraal in loo soo diran karaa lahaan runtii ma qurux badna waxyaaba yara mushteeg dadkuna bini aadam qaldami karaan laakiin shirkad aad u aamina oo bariga afrika waxa dhan guul ka soo haysay ayaan ku ogaa shirkadda talasoom runtii laakiin waa rajinaya iyada taaqubeedina arrinkana inay ka hadli doonaan oo bayan cad laga soo saari doono muqaalka san jeclaysa inaad dawadaaga saaxiibyaal soo bandhigo aad baad mahadsantihiin muqaalkan muqaalka xaynta ku kulmadan waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh